warshiq waa magaalo xeebeed dhacda gobolka shabeelada dhexe oo qayb ka ah labada gobol ee hoggaan magaca dowlad goboleed kirshabeelle degmadan waxay caasimada dalka ku jirtaa qiyaastii fogaandan 65 kilomitir waxayna leedahay sooyaal fac weyn xeebta ku hareeraysa magaaladan waa biyaha badweynta hindiya magaca magaaladan oo ah warshiiq waxaa ku lammaanan laba magac oo kala ah warshiiq waxaana loola jeedaa hadalka shiiqa sida ay noogu warameen waayo joogkii magaaladan waqtiyo kala duwan u soo joogay markii warshiiq loo eego halgankii gobonimadoonka ee guud ahaan geyga soomaalida ka curtay waxaa la wariyaa in door firfircoon ay ku lahaayeen dadkii bariga degmada ku noolaa sannadkii 1875 waxaa la sheegaa in gumaystii ugu horreeyay ee dileenka gadaalkoolkii dad abaabulan ay weeraro ku soo qaadeen ciidamada isticmaalka qaybtii lada badda ee ka soo jeeda dalka Talyaaniga magaaladan oo saameysay burburka guud ee dalka ayaa iminka waxay si xawli kaga soo kabanaysaa nidaamkii dowlad la'aanta gabi ekeeyay dalka inkastoo inta uu dalka ka jiray dagaaladii sokeeye aanu si ballaaran u saameyn taasoo u wacneyd in dadka deegaanka ahaayeen kuwo kulansaday ilbaxnimo fog diintii islaamka oo sidii loogu talagalay ay ku dhaqmaan iyo dhaqanka taasi oo meesha ka saaraysa dagaalo dad badani ay ku hoobtaan waxayna magaalada noqotay midii ugu horreysay laga hirgeliyey golo deegaan ee ka tirsan dowlad goboleed Kirshabeelle waxayna ka kooban yihiin 21 xubnood oo matala dadka deegaanka qorshahaasina waxaa hirgeliyey wasaaradda arrimaha gudaha Kirshabeelle oo madaxda maamulkaasi kaashanaysa waxaana ka muuqda halkan ifafaalo muujinayo dib u dhis iyo horumar laga gaaray dhanka deegaanka magaaladan ayaa dadkeedu waxay halgan ugu jiraan sidii ay kaga faa'iideysan lahaayeen kheyraadka dabiiciga ah ay ku tilmaaman tahay dhanka kale halkan waxaa usoo dalxiistaga boqolaal dad ah kuwaas oo ka soo socdaala magaalooyin kala duwan ee dhaca dalka xogeyaha degmada warshiiq cabdullaahi raago culow hayaa ina la wadaagay xaaladda guud ee magaaladan haddii ay ahaan lahayd sida ay u maareeyaan dalxiisayaashii duruufaha guud ee mararka qaar caqabad ku ah horumarka iyo martigelinta dadyoog usoo dalxiistaga degmadani eelaha maad iskale maanta waxaa booqasho ku tagnay suuqa degmada warshiiq waxaa sidoo kale booqnay goobaha ugu muhiimsan ee ganacsiga ee suuqaas waxaa kaloo sidoo kale aan booqanay xarumaha ugu muhiimsan sida waxaan booqanay soolarkii iyo sidoo kale waxbarashadii annagoo si guud aan u kormeerayno xaaladda guud ee degmada warshiiq maadaama lagu jiro xaalad adag oo waqti COVID-19 ay tahay sidoo kale ay tahay caawa la rajaynayo inay soo gasho bisha Ramadaan habeenkii kuwaadna ay noqoto ayaan waxaan maamulka degmada warshiiq daanahan ay kormeer guud aan u sameynay sidoo kale waxaan kormeer ku sameynay wadada dheer ee xamar iyo warshiiq xariirisa ee bacaadka dhibaatada ka jirta si aan bulshada ugu bandhigno si wax weyn ay kaga qabtaan halkan aad arkeysaan hadda joogno waa xeebta degmada warshiiq waxaa sidoo kale rabaa inaan baaq kale u diro bulshada degmada warshiiq degan inay si weyn ugu foojignaadaan cudurkan corona ay ka foojignaadaan waxaa kaloo rabaa sidoo kale waxaan ku dadaali doonaa haddii aan la idmo bulshada ka wacyigelin doonaa sidii looga hortagi lahaa iyo habkii inaa dhammaantood aan isku adaadino tiim wacyigelin aan sameyno waxaa rabaa sidoo kale wasaaradda caafimaadka Kirshabeelle inaa ka codsado inay tababar xirfadaasi la xiriirta COVID-19 ay noogu sameeyaan layada degmada warshiiq sidoo kale agabka ka hortaga COVID-19 ay sidoo kale nagu caawiyaan waxaa kaloo rabnaa haddii ilaahay raali ka noqdo in qayb weyn laga qaato degmada warshiiq horumarkeedii iyo dib soo celinteedii annagoo weliba aada mar walba ugu mahadcelinayno dadka degan degmada warshiiq kagana mahadnaqayn sida qurux badan maamulka degmada ay ula shaqeeyaan waxaa rajaa haddii aan la idmo baaqayadeena in la aqbali doono waana mahadsantihiin halkan waa degmada warshiiq oo ka tirsan gobolka shabeelada dhexe degmadan waxay ka mid tahay degmooyinka qadiimiga ah ee in ka badan 5,000 oo sano ku yaala dunidan waxayna caan ku tahay sida idii muuqataba oo halkan qaybta dhabarkeeda dambe xiga badweynta hindiya oo ah badweyn soomaalida lagu sheego dalkeeda inuu yahay badda labaad ee ugu dheer markii loo eego wadamada dhaca qaaradda afrika nimca xuseen cusmaan horyaal tv magaalada muqdisho